فاهفاهنا دارد اه ايه كسو بح ايه قره اذا ما كاترسن كوة امسوم لغل ايبتاي قبل كشبلها دحي جامع محمد صالح ايه وركن ايه warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM saacadihii la soo dhaafay lagu la eegtay agagaarka deegaanka Balcad ee gobolka Shabeelada dhexe qaraxa oo ahaa miina ayaa la sheegay in la bartilmaameedsaday kolonyo xilli ay marayeen deegaanka Hanshiiq ee gobolkaasi lama oga ilaa iyo hadda qasaaraha dhabta ah ee ciidamada AMISOM ka soo gaaray qaraxaasi dhinaca kale Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxani ayaa baahiyay in ay ku burburiyeen gaari gaashaan oo ay lahaayeen ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waa sidee hadalka u dhigeen weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka oo ku aadan dhacdadaasi Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro dhabagal ah ku qaada ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya إذا ما كترسن كوا مملكة بونتلان أي بنية فريسي ما يكون هاي قبل كبري إسماعيل أحمد محمد تركيا يا وركن قاعدة جاية إذا ما ظن أقاده بس إن إسلام ركاسنا وتجا وارد الدجال كأي السجب حي دجال ندى بور اللي إذا جلجلا إذا ما ظن أه كوا مملكة بونتلان أي وجيت كأوين أو أي أب بنية فريسي ما هبور اللي إذا وحلاقو شجعي إن أي كعبان يان مشار لعن سوف وصارتي markii ay bannayeen kadib waxa la sheegay in ay u ruqansadeen deegaanada Jimbac iyo Afur oo ah deegaan ka tirsan Puntland sidoo kale cabsii xoogan ayaa ka jirta goobaha ay bannayeen ciidamada Puntland maadaama la filan karo in ay qabsadaan xarakada Al-Shabaab goobahaasi ay ka baxeen oo ku sugan buuraleyda Galgala ma jirto war ka soo baxay saraakiisha ciidamada Puntland iyo mas'uuliyiinta maamulkaasi oo ku aadan ka bixitaanka ciidamada maanta ay bannayeen buuraleyda Galgala xarakada Al-Shabaab ayaa gaari dhuxul waday ku gubay goob fagaare ah oo ku taala degmada oo dhegle ee gobolka Shabeelada Hoose. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan ino haya. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelada Hoose ayaa ku waramayeen Al-Shabaab goob fagaare ah ay ku gubeen gaari la sheegay in uu waday dhuxul ilaa lagu kalsoonaan karo oo Shabeelada Hoose ku sugan ayaa Shabeel u xaqiijiyay in dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab meel fagaara ah oo ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolkaasi ay maanta dab ku qabadsiiyeen gaari noociisu uu ahaa homey kaas oo ay ka buuxeen dhuxul sidoo kale dadka deegaankaasi ayaa ku waramayay in Al-Shabaab ay xireen darawalkii iyo kirishboogii la socday gaadiidkaasi waxaa lagu waramayaa in Al-Shabaab ay gaarigaasi ka soo qabteen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay kordhiyeen howlgalada ka dhanka ah gaadiidka daabula dhuxusha kulamo lagu xalinayo beelo walaalo ah oo ku dagaalamay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi wariyeena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa kulamo gooni gooni ka wada degmada Cabud waaqi gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug kulamada waxaa looga hadlayaa dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha dadka shacabka ee ku sugan waqooyiga gobolka Galgaduud kulamada ayaa waxaa ka qayb galaya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka iyo qoyaanada ku sugan degmada Cabud waxaana looga hadlayaa sidii loo xoojin lahaa amaanka iyo dib u heshiisiinta deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud madaxweyne ku xigeenka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ka qayb qaato sida loo adkeyn lahaa amaanka deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud oo muddooyinkii dambe meelaha qaar ay ka jireen xiisado u dhexeeya dad walaalo ah si gaar ah waxaa looga hadlay dagaalo sokeeye oo ka dhacay deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud wuxuuna madaxweyne ku xigeenka Galmudug uu codsaday in arrintaasi xal lagu soo dabaalo dhanka kaleetana magaalada dhuuse mareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ka soconaya kulamo gooni gooniya oo wada madaxa xukuumadda Galmudug Sheikh Mashaakir Cali Xasan kulamada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii deegaanada Galmudug dib u heshiisiin looga sameyn lahaa islamarkaasna loo xoreyn lahaa deegaanada Galmudug gacantooda ka maqan madaxa xukuumadda Galmudug oo maalinkii shalay ahaa dib ugu soo laabtay magaalada dhuuse mareeb ee caasimada Galmudug kadib safarro uu ku soo kala baxshay magaalooyinka Muqdisho iyo Ankara ayaa waxa uu shacabka magaalada dhuuse mareeb iyo odayaasha dhaqanka kala hadlaya sidii loo sii xoojin lahaa taageerada ay u hayaan maamulka Galmudug arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli deegaanada dowlad goboleedka Galmudug intooda badan ay muddooyinkii dambe ka ragaadiyeen khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Galmudug wafdiga socda qaramada midoobay iyo ururka midowga Afrika ayaa soo gabagabeeyay booqashooyin ay ku tageen
xerooyin ay ciidamada amisom ku leeyihiin gudaha dalka aadan daahir cabdi aadan diyeesha ayaa markale warkan faahfaahinaya wadigan ka socda qaramada midoobay iyo ururka midowga afrika ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen safar ay toddobaad ku tageen qaar ka mid ah xerooyinka ciidamada amisom ay ku leeyihiin qaar ka mid ah gobolada dalka soomaaliya waxayna si aad ugu guurgalayeen qorshaha kumeelgaarka ah ee amisom iyo weliba soomaaliya kaasoo la filayo in mas-uuliyadda amniga dalka ay kula wareegaan ciidamada dowladda soomaaliya wafdigaasi ayaa la sheegay in safaradooda ay ku tageen magaalo xabeedka kismaayo ee xarunta maamulka jubbaland iyo weliba magaalada jowhar ee xarunta maamulka hirshabeelle halkaasoo la sheegay in qiimeyn gaar ah ay ku sameeyeen xerada wa xerooyinka ciidamada amisom ay ku leeyihiin halkaasi sarkaal ka tirsan wafdigaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amisom ay door muuqda ka qaateen dhinaca dhismaha dowlad goboleedada dalka iyo weliba ammaankooda ujeedka ugu weyn ee safarkeenna ayaa ah sidii aan u booqan lahayn xerooyinka ciidamada amisom gaar ahaan kuwa milatariga iyo sidoo kale kuwa booliiska waxaanaan sidoo kaleeto qorshaheenna safarka uu yahay sidii aan u helaheen xog dhammaystiran oo ku aadan siday u socdaan howlaha ka bixitaanka ciidamada amisom ee soomaaliya sidaas waxaa yidhi vicente basconi oo isagu ah madaxa kooxdaasi kana socday qaramada midoobay masar basconi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay rajaynayaan in isbeddel wanaagsan uu ka yimaado safarka ay dhowaan ku tageen gudaha soomaaliya gaar ahaan u kuurgelitaanka xerooyinka ciidamada amisom ay ku leeyihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada soomaaliya wafdigaasi ayaa waxaa la filayaa in kahor inta aysan ka bixin gudaha soomaaliya in kulamo ay la qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya amisom iyo weliba qaramada midoobay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka jabuuti ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho cabdulaahi cusmaan cadeen ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan soo jeedinaya madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdigan si ballaaran ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee aadan cadde labada madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan kooxda baambeyda ee ciidanka xoogga soomaaliyeed waxaana isla goobta lagu garaacay astaanta qaranka ee jabuuti iyo soomaaliya booqashadan oo qaadan doonta muddo laba maalmood ah ayaa waxaa madaxweyne geelo ku helinayaa xildhibaano wasiiro saraakiil ciidan abwaano iyo fanaaniin soomaaliyeed madaxweynayaasha jabuuti iyo soomaaliya ayaa sidoo kale yeelan doona kulamo gaargaar ah oo looga hadlayo xidhiirka labada dowladood amniga iyo arrimo kale soomaaliya iyo jabuuti waxa ay wadaagaan xidhiir qoto dheer oo ku dhisan dhiig iyo dhaqan waxayna booqashadan sii xoojinaysaa iskaashiga labada dal dhinaca kale fanaaniinta xasan aadan samater iyo axmed cali cigaal ayaa muddo 30 sano ah kadib maanta soo gaaray magaalada muqdisho aadan daahir cabdi aadan diyeesha ayaa warkan inoo haya waxaa maanta magaalada muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey fanaaniinta xasan aadan samater iyo axmed cali cigaal oo ka mid ah hormuudkii fanka soomaaliya labada fanaan oo muddo dheer ka maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxa ay maanta si lama filaan usoo gaareen magaalada muqdisho iyagoo qayb ka ahaa wafdigii madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle waxaan halkaasi ku soo dhoweeyey madax ka tirsan dowladda soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a fanaaniinta ka howlgala magaalada muqdisho axmed cali cigaal ayaa waxa uu halkaasi kaga mahadceliyey dadkii ku soo dhoweeyey aan ilaahay ka sokow waxaa dee xamar aanu ku nimid waan marti u ahayn dalka jabuuti madaxweynaha jabuuti ayaa xamar inaan nimaadno sabab u ahaa ilaahay ka sokow haddee walaalkeenna cimrigiisa halaha dheereeyo fanaaniinta soomaalida wixii uu la kulmaa ama ciddii tagta jabuuti aad iyo aad buu uqurxiyaa u soo dhoweeyaa uu waxtar badan u geystaa oo dhinacyo fara badan leh waxaan aad ugu faraxsanahay ma hadli karayo anoo dhan waa garinayaa barbaarta gaashaaban mia arkay dhinacayga goormaa igu dambaysay
إيمان شاه لابد السفنان أضلك كم قلنا منذ صدنا صنادى أيه واحد سفر كودسي وين أسر ويجي شعبك كله كان مقالة مقدسه إنك صحيح جي إيسو قارن مقالة مقدسه أي حرنايين أنتوا بدن ودوين كم مقالة أيه واحد أنا شعبك أي سياط وفرح سنايين إن ذلك إيسو قارن لابد السفنان أو كم بدا فنانين تسيدات كهلوج علي هاي صدق الك لابد فنان حسن هذا سمطر أحمد على عقال أي كوي مادن مقالة مقدسه أيه نقول أيه كي وبلارنا أو فنانين سوماليين أي كوي مادن gudaha dalka ka dibulburkii Soomaaliya safarka labada fanaan ayaa waxa sidoo kale ku weeliyay fanaanka caanka ah Reer Jabuuti Cawaale Aadan oo sanadihii la soo dhaafay ku noolaa Waqooyiga Ameerika waa hagaag dhageystayaal heestaasina waxay u dambeysay warbixintii wariyeena Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeesho uu ka diyaariyay fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Ciqaal oo muddo 30 sano ah kadib maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho duufaan xoogan oo waxyeelo ay ka soo gaartay kumanaan ruux ayaa ku dhufatay dalka Zimbabwe ee ku yaala koonfurta qaaradda Afrika sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda dalkaasi guddiga gurmadka degdega ah ee dalka Zimbabwe ayaa sheegay in la la'yahay dad ka badan 100 ruux oo qaarkood la rumaysan yahay in ay geeriyoodeen duufaanta ayaa ku dhufatay meel ku dhow xadka dalka Mozambique waxaana burburisay guryo ku yaalay halkaasii xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladda bini'aadamnimo ee ka taagan gudaha dalka Syria Mr. Guterres oo ka hadlayay magaalada New York ayaa xusay in dagaalada dhawaan ka soo cusboonaaday Syria ay saameyn baaxad leh ku yeelanayso arrimaha bini'aadamnimo ee dalkaasi